fikirkooda waa soo wada saarayeen anagana waa ku dareenaa kuwayna marka la gaaro waqtigaas hadda waxa ay la tahay waa urdan ee loo daayay madaxweynaha hawshiisa inuu wato inuu si hormarto markii la gaaro hal sano markay ka dhimantahay 2024 hal sano markay ka dhimantahay markaas arintan anaga waxaan qabaa in mucaaradka iyo dadka fikrada kala duwan la suubiyo hadda aan isku ururino in bal dawladdii ay wax teento ay shaqeyso in proposaladii baarlamaanka isla doodaan bal arintaas aad taalay aan laga hor imaanin aan walaalaheen u soo jeedina degdeg waay hal la daraasad geeyo barnaamijka ay wadaan hasii dhuuxaan la sugaan waqtiga oo arintaas laga hadli doono markii oo soo jeedinta madaxweynaha oo masaajid ka soo jeediyey hadda korna oo golaha maxaa la yiraahdaa golaha wadatashiga uu ka soo jeediyey in la wada ururiyo goboladana laga sugo magaranaysa iyo macal Soomaaliland oo Cabdikariim Xasan Guuleed oo u magacaabay oo nin qabiir ah aadna hold area kasoo dhashay oo ka warqabo marka raggaasna waan garanaysaa nabadeyntaas aan kala qayb qaadanayna ana qayb nabadeyntaas aan ka mid ahay ana waa ku taageersanahay madaxweynaha inuu wax soo jeediyo fikirkiisa dadka qaar waxay leeyihiin labada xisbiya madaxweynuhu sheegay waxay noqon doonaan waqooyi iyo koonfur ka waran laba xisbiya waqooyi iyo koonfur dalka ma anfacay Soomaaliland iyo koonfurta Soomaaliya salbalaar hal xisbi ahayd toban gobol ay haysatay waana ka urursaneed waana ka dhaqaale badneed waana ka security badneed marka ani waxaan qabaa faa'iide dadku u tahay presidential hadda maqashid waxa waa urursan yihiin awooda dowladda leedahay iskuulada la dhisi karaa jidadka la dhisi karaa waa kusoo shaqeyn maxamed siyaad bare kusoo shaqeeyay 2020 waa ka awood badan anaga waxaan kusoo barana waa marka kenya ku shaqeysato presidential marka mareykankaas aad u jeedid wuxuu kaga hormaro wadamada kale presidentialka waa marka fikirka hal koonfur waa run koonfur isku dhaqan waay talyaaniya wadanahay boosaaso ilaa raskaboni inta marka laga reebo iga raalo labada jubo oo waxay ka yimaadeen tanzaniya la joogi jireen jarmal waay marka labada jubo laga reebo labada gobol ugu dambeysa waa adiga koonfurta badankeed talyaani waa intaan marka laga reebo labada jubo marka intaan ogahay garow 1 garow 2 waxa la siixay abdiweli gaas waqtigiisa 8 gobol lagu laabto muqdisho iyo labada shabeelle banaadir beledweyne kaligiis istaago bay bakool iyo gedo maxaa la yiraahdaa hal gobol noqdaan labada jubo kaligood istaagaan maxaa la yiraahdaa baasa mudug ay soo laabato garoowe iyo wixii ka hooseeyo inay noqdaan iyo galmuduga hadda jirto inay wada noqdaan baasa mudug kabacdi bari gooni u istaago kabacdina labada gobol waqooyi iyagana magarana gooni u istaagaan iyaga ingiriis waaye marka taas faa'iidee noo tahay haddaan saas u kala baxno federaalka oo noqdo labo waa waxyaabay aan ka hadlayay bareyskii aan doonaa sii deynay marka way arintaas waaba arintii oo wadanka uu ku dhashay waay way marka waxa weeye khilaafka yaraanayo kabacdina dowladaha soo socdo hal isku dayo dowladaha soo socdo waa saxeynaa wixii marka ha lagu bilaabo wax kabacdina ha lagu gudbo hadii ay shaqeyn weyso wax kale lagu bedeli karaa maxaa yeelay nidaamku waxaan qaadanay xorta ah oo ma garanaysaa dimuqraasiyada ah ama awoodda shacabka Soomaaliyeena weligeed waxa lagala dagaalamayay awoodda shacabka marka shacabka iskale run ahaantii aftidaas madaxweynahana shaki igama jirto inuu shacabka weydiinayo.